دادالا نظافة تدي هو تنتيني اسئلقان دادك يقو آذي داوكو تحيي اسئلقان دادك يقو أو تاني يحيشينا دادالا نظافة تدي هو تنتيني اسئلقان دادك يقو آذي داوكو تحيي دادالا نظافة تدي هو تنتيني طريق يدم مقال ذاين اسئلقان دادك يقو آذي داوكو تحيي mid ahay ganacsatadii suuqa maanta waxaan helay haamankii wixii gacmaha lagu dhaqanaaye dhitooshi wixii oo dhan alxamdulillaah uu noo soo diray aadan barre ducaale ilaahay waa ku roo wixii oo dhan waan helnay aad buu u mahadsan yahay wax kaloo wax noo keenay magaaladii ma aragno dadki kale wixii magaalada laga soo doortay oo dhan waxa aadan ka ahayn oo waxa nasiinaya male waan mahadsan tahay waan u duceynay waa duca qabe waxaan leenahay noo sii wad walaal waxaad noo soo wada noo sii wad duca qabow waxaan leeyahay aadan waa geesi qaran oo la quuri karin aadan waa geesi qaran oo la quuri karin aabbihii qaranka weeyoon qalooc lahayn qaluubtii shacab weynuhu qaatay oo hantiyey qasabna ma ahee qudhiisay ku wada qanceen qasabna ma ahee qudhiisay ku wada qanceen bismillaahi raxmaani raxiim waxaan ahay dowlay ducale kaynaan wallaahi maanta farxad weyn baa noo muuqataa walaalkay si sharaf leh oo qaynuunle oo wanaag leh yuu bulshada maanta oo looga qayb qaatay meeshan duco fara badan baan usoo gudbinne ilaahay tabaaraka watacaalaan u baryaynaa insha allahu bilmillaahi kariin ducaalow waxaan kaa dhignay kii kenya hogaamiye maxaan dooranay senata waxaan dooranay gafana waxaan dooranay kursigi waxaan dooranay kursigi waaman rog canab suubow guure waxaan dooranay MCA waxaan dooranay weli maanan arkin wax dad soo xasuusto wax na soo xasuusto maanan arkin ducaale ka ahayn wax masaakiin garab istaago ducaale ahayn maanan arkin insha allahu bilmillaahi kariin ducaalo waan kuu ducayna waxaad noo soo gudbisa ood ma aragtaay nagu soo xasuusatana waan helna marka waxaad noo keentay haamooyin wuxuu noo keenay shaambuu waxaa noola keenay dhiitol waxaa noola keenay bahalihii gacmo la gashanay waxaa noola keenay bahalii sanka lagu xiranay ilaahay tabaaraka watacaalaan u barina ducaale tabaaraka watacaalaan u barina marka maanta meesha waa laisku soo baxay xarada aad ogeed oo lagugu codayna jire oo caanoole iyo qaadleyba iskugu imaani jirta oo mooradaadii ahayd oo ma aragtaa lagugu soo dhawayna jire xasuus baa dhacay maanta ducaalow dadkaadi ha isu soo baxe si sharaf lehan ooga qayb qaadanay meeshan farxad baa maanta meel lala joogsado lala yahay marka ilaahay baa mahad iyo shukri iskale sidaad noo soo xasto gafana maan dooranay cali bunow qorana ilaa saacaddan ma hayno meeluu aaday ma garanayno walaalkay walaalkay meeluu aaday ma ka sayno muxuu ducaale noo soo xasuus maxaa qorana uu nagu ilowday soo xanuun ma jiro soo deegaankaada adig waddankaadii ma aheen soo meesha lagaa soo doorta ma aheen ninkii maxay aheeda gaaris waxuu qaban jire anbaa haddana waxuu qabtay ninkii soo xasuusan jire anbaa soo xasuustay ninkii hooyooyin garab istaag jire amaa garab istaage ninkii qofka bugto soo booqan jire anbaa soo booqday ducaalow duco baan kugu rarnay ummadda nabi maxamed oo dhan baa kuu duceesay qalqi wa qalqullaa baa kuu duceeyey horaadna waad duceysneed waan ogeen haddana tii anbaa kuu sii barbaartay ilaahay idinkiis adiyo dadkaada iyo duunyadaadaba kenya kii hogaamiye baan kaa dhigay ilaahay idinkiis aadanoo waar libaaxo wayaan badnow aadanoo waar libaaxo wayaan badnow ma jarid markaad noqotay baaran badan leele ma jarid markaad noqotay baaran badan leele hibaa laguu siiya dhulkan haraad leen hibaa laguu siiya dhulkan haraad leen habeen iyo maalin cirkaa uu ka feerinay habeen iyo maalin cirkaa uu ka feerinay
هجان كانو هاي والياي جاينا هنا الدعال هجان كانو هاي والياي جاينا هنا الدعال ايوه صدق محمد يقو ظاهر محمد يقو ظاهر oday la kasay oo aan oo reegaar sigaarsna ku dhashabanahay tira konton tira lixdan iyo waxna jiro lixdan kor u dhaafe intaasna gaars ku noola aan waxaan shukraan u diri ninkii waxa qalbka noo keenay iyo kuwiina soo gaarsiin labadaba gal isku daro iyo kuwa waxniga qoraayinbo oo warkaana gudbinayeen waad mahadsantiin mushmaa aadan ducale salaan kale alaab ka soo go'day waxaan ku salaameynaa waxaan ku sheegi wixii aad soo gaarsiisay suuq aad keentay waxaan noo dhaxeysa oo kale oo dhiman dadkan inay gacanta soo gaarto soomba la gaaray aan madax kale waan ka daan tirsanahay inuu ma joogo gaarsi wax badan baan ku celceliyay hadalka markii kaligiis uu madax ahaa baan madax qabne maanta konton madax aan qabno soomaali markii la roo boqol ay noo joogto wax madaxoon tirsanahay inuu ma jiro tolka maant gaars joogo قال يا مسلم بعد كسوك يا دي وحال لغا سوك يا سون انتو غارين اني غانتا سو غارتو السلام عليكم ورحمه الله وبركاته او كوب عشر سنين انا لي هذان بوغلي هذان مقايد لي هذان كو برا تمام بي هذان جيسس كلا سو غلا ما لما لغا سو غلا يا سوق هامن يا سانيتايزرز بالا دغاي وان كو سنينا اني حد يجر أي أي هذه دار إني هذه جار مركي سوق سوق لين قام هذا قدان مركي كب حين قام هذا قدان أنت سان قعد سنة هنا ددوينا عذر كان كورونا وقتون تين كورتاجنا ماله داون ماله مركا تحدر إن هاد إيجار لسميه هاي بولشدا لقوا لو بعيني وبلاي توفيق magacaygu waa Arfoon Dhaqane constituency office manager waxaan dadweynaha ka codsanayaa inay gacmaha dhaqdaan markay suuqa soo galayaan iyo markay ka baxayaanbo waayo cudurka inay koortagiisa la sumeeyaan raa waxaan xafiiska inaanka ku talinay inaan meel walba oo suuqa aan dhigno ilinkiisa saabuunta gacmaha lagu dhaqanay sanitizerski iyo biyo kulli diyaar ah u nahay walaalayaal waxaan ka codsanayaa shicibka reer Gaaris inay gacmaha dhaqdaan mar walba ay soo galaan iyo mar walba ay baxayaan wa alaykum salaam تدالا نظافة تديو هو تنتيني اسئل قاندت كيغو آذي داوكو تحيي تدالا نظافة تديو هو تنتيني تاريخ يدا مغالا دا اسئل قاندت كيغو آذي داوكو تحيي تربسي يا دولة برشوي تور كوستي تاي بنتين وي داد يهودي دا قشن كوردن تاريخ يا دا كوبر جيدا حد تربسي يا دولة برشوي تور كوستي تاي بنتين وي داد يهودي دا قشن كوردن kastaba hormood noqo ku beer tacnima ku maamula dhirtuna waa ildoogsigaye isxilqaan dadkaygow awoodtan iyo xeesheena isxilqaan dadkaygow awoodtan iyo xeesheena